kulankan oo ahaa mid laga hadlay sidii shacabka deegaanku u heli lahaayeen biyo nadiif ah ayaa maanta ka qabsomay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyay xafiiska khayraadka biyaha ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo waxa ka soo qayb galay hay'adaha ay boodaagta yihiin xafiiska khayraadka biyaha, waxana ugu horeyn kulankan furay Maxamed Axmed agaasimaha xafiiska khayraadka biyaha deegaanka Soomaalida, isagoo hoosta ka xariiqay inay laga maarmaan tahay inay shacabka deegaanku helaan biyo nadiif ah. Kulankan aan maanta isugu nimid ama workshopkan wuxuu ku saabsan yahay waa wada tashi workshop oo la xiriira sidaan u horumarin lahayn adeega biyaha aan isticmaalno. Saad ogtihiin, sanooyinkan dambe dowladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan xafiiska biyaha wuxuu qaatay istaraatiijiyooyin iyo jihooyin lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee bulshadeena aan siino. Waxaa dhici jirtay waagii hore in shaqooyinka la qabtay aysan noqonin shaqooyin cilmiyeysan, waxaan xoogga saarnay inaan wax badan ka bedelno, ka dhigi lahayn shaqooyinkan shaqooyin cilmiyeysan. Shaqada ugu muhiimsan ee aan maanta halkan rabnay inaan ka doodno oo ka wada tashanno maadaama aad tihiin bahwadaagtii biyaha nagala shaqeynaysay waxa weeye, sideen u heli karnaa istaraatiijiyo sax ah 10 sano ee soo socota laga bilaabo sanadka 2014 ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaan xoogga saari doonaa dhowr arrimood. Ay ugu horeeyaan, maxay tahay ama muxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee u ah priority-ga ama maxaan dhahayto aasaaska u ah horumarinta biyaha, waa mid aan rabno inaan xoogga saarno. Arrinka labaad waxa weeye, saad ogtihiin 2 sano ee la soo dhaafay iyo 8 sano ee soo socota marka la isu geeyo oo dhan 10 sano, waxaan sameynay 10 sano oo istaraatiijiyada horumarinta biyaha. Istaraatiijiyadaas waxaan u diyaarinay heer deegaan, laakiin waxaan dareemaynaa inay ka maqan tahay inputkii ama aragtidii ama taladii bahwadaagta biyaha. Marka maanta waxay noqon doontaa insha Allah Janis aad ku dartaan wixii tala ah, wixii aad u arkaysaa inaysan ku habooneyn laga reebo, kadibna aan soo saarno in yar oo muhiim u ah horumarinta istaraatiijiyada deegaankeena 10 sano ee soo socota ee dhanka biyaha. Arrinka ugu dambeysa aan rabno inaan xoogga saarno waxa weeye, shaqooyinka aan wada qabanno xafiiska biyaha ee heer deegaan iyo bahwadaagtu qaabka ugu wanaagsan ee aan rabno inaan ku horumarino. Runtii waxaa jira gaab, waxaa jira dhaliilo, laakiin waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa marka la yimaado, la wada fariisto, la tashto, la turxaan bixiyo, la soo saaro wax labeen ah oo saafi ah kuna habboon inaan ka wada shaqeyno. Marka insha Allah maalintan buuxda waxaan xoogga saari doonaa ama full day-gan inaan arrimahaas ka discuss garayno. Ma noqon doonto qaabka ay shaqadeennu noqonayso inaan soo joodino lecture ama warbixin, waxay noqon doontaa wax inta badan adinka intaan idiin bidhaamino taladiina aan dhegaysano. Gabagabadiina waxaa faahfaahin ka bixiyey Bashiir Xasan oo ahaa agaasimaha qorsheynta iyo isku dabaridka xafiiska khayraadka biyaha deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa noo jiray shir aan la yeelanay bahwadaagta horumarinta xafiiska biyaha, bahda biyaha oo laga wada shirayey qorshaha 10 sano dowlad deegaanka u yaala qaybta biyaha. Runtii arrintan bilowgiina waan ka wada shirnayay, ka waan soo bandhignay kulkii la bilaabay mar dhexdaasa, haddana markii la gudbiyey ayaan mar kale ka shiraynay oo loo soo bandhigayaa wixii gabagaba ah oo loo soo bandhigay in la tuso, lagala shiro, la wacyigeliyo. Qorshaha ugu weyn uu yahay wadarta guud ee annaka iyo iyakaba na saaran ee ah inaan ummadda u adeegno sidii hufan ay nagu adeegi lahayd 10 sano iyo sidii wada shaqayn aan ula yeelan lahayn. Waxay iyagu nooga baahan yihiin ka dowlad ahaan inaan ku taageerno. Iyadoo xaalad biyo la'aaneed oo baahsan ay ka jirta deegaanka Soomaalida, ayaa xafiiska khayraadka biyaha deegaanku ku hawlan yahay samata bixinta bulshada ku nool gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Sidaan Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.